muuqaalkan waxaannu dib ugu noqonaynaa casriga ugu qadiimsan gaar ahaanna bilowgii nolosha aadanaha waa shakhsiyaad ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee dhulkan dega waa laba walaalo ahaa oo sheekadooda lagu xusay kutubta samaawiga ah oo dhan taasoo ku saabsan jariimo tii ugu fool xumayd oo uu la gelgishay carshuraxmaanka isla markaana buurihii ay la argagaxeen jariimo buddhig ama aas-aas u noqotay faldembiyeedyo badan oo ilaa maanta dunida ka dhacaya waa qiso isku xiraysa wax hore oo tegey mid maanta taagan iyo wax hadda kadib soo socda oo dhici doona qisadan waxaa looga waramay qaabab kala duwan laakiin isku hal wadda kusoo arooraysa bal aannu u yaro socdaalno wakhti hadda ka hor ah si aannu u soo aragno xaqiiqda ku saabsan dhacdadii dhex martay haabiil iyo qaabiil oo ahaa laba walaalo ah oo ay wada dhaleen abkow aadan iyo abootaxaawo qaabiil iyo haabiil sida la wada og yahay waa wiilashii ugu horreeyey ee loo dhalay aabbaha basharka oo ah nebi aadan calayhisalaam sheekadooda waxaa lagu xusay saddexda kutub ee samaawiga ah towraad iyo injiil waxa ay xuseen magacyada wiilashaas laakiin qur-aanka kariimka ah waxa ay qisadooda ugu soo aroortay ama looga waramay si faah-faahsan qisadu waa mid macruuf ah oo la wada maqlay qur-aanka dhexdiisana waxaa lagu sheegay suuratul maa-ida laga bilaabo aayadda labaatan iyo toddobaad ilaa aayadda kob iyo soddonaad si kooban labadood waxa ay qurbaan u bixiyeen alleh subxaanahu wa tacaala haabiil waxa uu bixiyey waa ninka wanaagsan islamarkaana muminka ah eh ari nooca idaha ah oo mid aad u naaxsan ahaa halka kaabiil oo ah ninka jariimada geysanaya ee qisadini ay xusayso uu bixiyey kiish qamadi ah sida ay riwaayadaha qaarkood xusayaanna waxa uu ahaa dalag aan wanaagsanayn yacnii kamadigaasi waxa uu dhaafay wakhtigii uu ku habboonaa in la isticmaalo alleh subxaanahu wa tacaalaa waxa uu haabiil ka aqbalay qurbaankii laakiin qaabiil lagama aqbalin arrinkaas waxa uu qaabiil qalbigiisii ku sii siyaadiyey xaasidnimo iyo cuqdad uu walaalkiisii u hayey markii horeba waxaa jiray masayr uu ka qaaday gabadhii quruxda badnayd ee uu guursaday haabiil dabcan mawduucan ku saabsan habkii guurka ilmo aadan iyo taranka bini aadamka waa midka sheekayntiisu ay u baahan tahay wakhti intan ka badan laakiin aanu usoo noqonno sabab la xiriirta masayir iyo xaasidnimo ka dhalatay guurka uu haabiil guursaday gabadhii quruxda badnayd darteed soona socotay muddo ayaa markii dambe waxa ay keentay in qaabiil uu dilo walaalkiis haabiil xumaanta oo dhanna dabkeedii shayddaan ayaa shidayay mar walbana afuufayay waxay ahayd jariimo tii ugu horeysay oo dhulka dushiisii ka dhacda kadib markii uu qaabiil dilay walaalkiisa haabiil haddii aan eegno qaabka uu dilku u dhacay maalin maalmaha ka mid ah haabiil oo shaqadiisii u socda ayaa qaabiil oo dhagax weyn wata uu soo daba kacay markii uu usoo dhawaaday ayuu dhagaxii weynaa ku dhuftay halkaas ayuuna ku dhintay haabiil shaydaan oo hawsha qorsheeyay isla markaana dhiirigeliyey qosol ayuu la dhacay isaga oo u riyaaqay sidii uu ugu guulaystay qorshihii gurracnaa ee uu soo maleegay haabiil dilka ha fulyo eh waxa uu haddana si ku wareeray sidii uu ka yeeli si lahaa meydka walaalkiisii oo uu gacantiisii ku qarijiyey in muddo ahayd ayuu dul taagnaa isaga oo aan garanaynin waxa uu ka yeelayo kadib dhabarkiisii ayuu iska soo saartay oo uu ku xambaaray isaga oo xaaladdaasi ku sugan qaabiil waxa uu arkay laba tuke oo is dilaysa mid ayaa markaasi kadib dhintay oo dhulka ku dhacay tukihii wax dilay waxa uu bilaabay in uu gud qodo kolkii uu qodayna waxa uu ku riday oo uu ku aasay tukihii uu isagu dilay qaabiil ayaa isagana bilaabay inuu gud qodo oo uu ku aaso haabiil kadibna uu ciid dusha kaga daboolo markaas kadib isaga oo qoomamaynaya waxa uu yidhi ma waxa aan ka caajisay waxa uu tukahani sameeyey yacnii ma waxa aan garan waayey waxa uu gartay tukahan qisadaas halkaas ayay ku idlaanaysaa laakiin isweydiintu waxay tahay mudilku adhacayculimo badan oo islaamka ah cilmi baariyaal farabadan iyo taariikhyahano ayaa isku howlay in ay ogaadaan oo dadkana usoo gudbiyaan halka ay dhacdadaasu ka dhacday laakiin way ku kala aragti duwanaadeen mana jirto hal meel oo ay dhammaantood isku waafaqsan yihiin ha yeeshe waxaa jira meel loo badan yahay culimmada qaarkood waxa ay sheegayaan in meesha lagu dilay ay ahayd buurta khaasiyuun salkeeda buurtaasi waxa ay ku taallaan magaalada dimashik ee dalka suuriya markii faldamiyeedkaasi uu dhacay ayaa dhiiggii haabiil waxa uu ku dul daatay dhagaxii buurta dhulkuna wuu cabay ama liqay dhiiggii nebi aadanna wuu nacladay dilaagii iyo dhulkii oo dhiigga laqay dhiiggaasi kadib ilaahay dhulku waxa uu ka reebay inuu dhiig dambe liqo markaas ayay buurtii afka kala qaaday argagixii dhacdadaasi darteed waxaana la sheegay in buurta ay afka furtay si ay u likqhdo gacanku dhiglihii sidoo kale buurta waxa ay la oysay jiriimadaasi dhacday gacanku-dhiglihii qaabiil ahaa maalmo ayuu la socday oo dusha ku waday meydkii walaalkiis ilaa uu eebbe u soo diray laba tuke sida aan soo sheegnay markaasna uu ka bartay qaabka maydka loo xabaalo wuxuu walaalkiisi ku aasay buurtaasi hoosteeda buurtaas oo ku taalla deegaanka zabadaani halkaas oo la sheego ilaa iyo maanta in uu ku yaalo qabrigii haabiil waana goob sanad kasta la <lok> booqdo oo ay dadku siyaartaan waxaa la sheegaa i nebi ama afartan nebi sidoo kalena waxaa la dhahaa waxay ahaayeen afartan qof oo mu'miniin owliye ah waxay magangaleen godka <m> dhiigga si <simple> ay uga badbaadaan dulmigii uu ku hayay mid ka mid a boqoradii deegaanka ka talinayay isla markiiba ciidankii boqorka ayaa soo dabagalay kadibna xaalad halis xun ah ayay galeen laakiin ilaahay ayaa buurtii kala dhambalay una fududeeyey in ay ka soo baxaan dhinaca kale ee buurta buurta dhexdeedii waxa ay uga tageen udgoonkii cadarka miskiga iyo cambar ay wateen kuwaasi oo ilaa maanta raadadkoodii lagu arko buurta dhexdeeda waxaa la wariyaa maalin ayaa saqafka godka dhiiga kasoo daadanayay oo ku sigtay inuu ku dul tifqo mid ka mid ah owliyadii halkaasi ku dhuumanaysay markaas ayuu malakul jibriil calaacashiisii saaray saqafka godka isaga oo ka ilaalinaya in dhiiggu uu ku tifqo raadka calaacashiisu waxa uu ku haray oo uu ku sawiran yahay saqafka sare ee godka waxaa la sheegaa in sababta godka loogu magacaabay godka dhiigga ay tahay in allah subxaanahu watacaala uu dhagaxa kaga tegay raad dhiig ah si uu caalamka tusaale ugu noqdo waxaa kale oo lagu magacaabaa godka afartanka sababta magacaasi loogu bixiyeyna waxa ay ahayd nebi yaxye bin zakariya calayhissalaam iyo hooyadiis ayaa halkaasi deganaa muddo afartan sano ah sidoo kale xawaariyiintii la socotay nebi ciise caleyhisalaam ayaa ka koobnaa afartan qof kadibna masjid buurta dhexdeedii laga dhisay ayaa loo yeelay afartan mixraab godka qaybtiisa sare ee buurta dhexdeeda ahna waxaa ku yaalla dhagax ka duwan dhagaxaanta buurta inteeda kale kaasoo midabkiisu uu u dhow yahay casaan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay raadka dhiiggii haabiil dhanka godka dhexdiisa waxaa ku taalla bohol u eg sida afka bini aadamka kaasoo la sheego inuu yahay afka buurta oo argagax dartiisi u kala furmay waa af uu ka muuqdo carab xuubka dhan xanaga dalqo iyo gowso godka waxaa ku yaalla sidoo kale dhagax la sheegay inuu ka mid yahay dhagaxaan uu gacanku-dhiiglaha u adeegsaday faldembiyeedka waxaana ku dul yaalla raad dhiig ah saqafka sare ee godka waxaa si isdaba joog ah uga soo qubanaya dhibco biyo ah waxaana la sheegay in ay yihiin ilmadii buurta ee ka dhalatay dilkii haabiil si kastaba jiriimada uu qaabiil ku sameeyey walaalkiis haabiil waa mid casriyo kala duwan isa soo taraysay jariimo jiilba jiilka ku xiga ay isu soo dhiibeen oo ay macallin isaga soo noqdeen caruur aan waxba galabsan ayaa nafta la dhaafinayaa bulsho dhan ayaa layska xasuuqayaa iyada oo cid wax isu raacanaysana aanu jirin sabab la xiriirta siyaasad damac waxbadsi ah kibir iyo isu awood sheegasho haddii qaabiil uu shalay ka shallaayay dilkii walaalkiis uu dilay kuwii ka faracmay waxa ay isu dilayaan si aan xisaab lahayn in ay ka qoomameeyaan iska daaye ay isugu faanayaan jiriimadaas ay geysanayaan darteed haddii uu qaabiil shalay maalmo badan dusha ku waday maydka walaalkii si uu u helo meel uu ku asturo maanta dadku inta ay isdilaan ay isku aasayaan guryaha madaarista iyo isbitaalada ayada oo haba yaraata aanu jirin wax jixinjix ah laakiin waxaa xusid mudan alle waa mid ogaal badan oo wax ka dahsoonna aanu jirin waana garsoore caadil ah dulmafalayaashuna maalin ayay leeyihiin dabcan laga abaalmarin doono wixii ay faleenwioo aanu soo diyari